rooba mehigan oo habeenimadii xalay ka daay xeebaha gobolka Sanaa gaar ahaan xeebaha Maydhiya Xiisa ayaa dhaliyay khasaare kala duwan iyagoona waxyeeleeyay in ka badan 12 guri oo ku yaala xeebahaasi sidoo kale warar hordhac oo laga helay xeebaha gobolka Sanaa ayaa sheegay in roobka habeenimadii xalay ka daay xeebuhu waxyeeleeyay xoolo kala duwan kuwaas oo aan tiradooda si rasmi ah loo xaqiijin barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro ayaa sidaasi u xaqiijiyay qaar ka mid ah warbaahinta xilli uu ka hadlayay munaasabad uu ka soo qayb galay xaqii xeebaha roobku ku xoogan yahay ilaa haddana wax khasaara waxa la soo sheegay 6 guri oo ku dumiyay Maydh iyo 5 oo ku dumiyay Xiis iyo xoolo aan tiradooda la soo sheegin oo qaaday hal hoori xaqii bargana wali kama hayno aad baan roobka isugu xugun yahay naga waxyaabo baynu soo gaadho gufacadiisu baynu haysteen ilaahay khayrkiisa hayna siiyo waa lagu xamdinaa qanimcada waxaan u maleynayaa roobka markuu soo gaato waxa loo oran jiray dadkii hore waa maydmayl bay oran jiray marka wixii hore iyo xumaantii inuu naga meelaya laga yaabaa inuu xamdiga badsanaa la inooga baahan yahay hadduu reer Sanaag nahay Si kastaba ahaatee habeenimadii xalay toole ayaa rooba mehigaana waxay ku bilowdeen guud ahaanba gobolka Sanaag iyadoona maalinimadii shalay ay ka daayeen xeebaha iyo sidoo kale deegaanada Budlaan roobabkan oo saadaashooda hore loo sii iclaamiyay ayaan weli si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha kala duwan ee ilaa hadda geysteen gaar ahaan gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ergabo